madaxweynihii hore ee galmudug maxamed axmed caalim iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen degmada cadaado ee xarunta galmudugga waxaana halkaas ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudugga madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka galmudug maxamed axmed caalin iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada cadaado waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada cadaado wafdiga caalin uu hoggaaminaya ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka ximan iyo xeeb cabdi maxamed suldaan axmed nuur iyo sidoo kale xildhibaano hore oo ka tirsan baarlamaanka federaaliga ee soomaaliya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka ximan iyo xeeb cabdi kuus ayaa sharaxaad kooban ka bixiyay ujeedka socdaalkooda baarlamaan bay leedahay institution bay leedahay waxa u yaalla maxay shuruuc baa u taalla golayaal bay leedahay galmudug waa dhisan tahay waxaa ka maqan madaxweynihii oo qur ah waxaanan diyaar u nahay oo ugu soo laabanay oo u nimid maantay annagoo aabbayaashii odayaashii galmudug dhisay ee aasaaska u ah mar labaad waxaan u soo laabanay inaan galmudug nin isagu ay leeyihiin maxamed axmed caalin madaxweynihii hore ee maamulka galmudug oo isna goobta hadalla kooban ka soo jeediyey ayaa sheegay inay u imaadeen magaalada cadaado si ay uga qayb qaadan lahaayeen in doorashada galmudug ku dhacdo si nabada islamarkaana loo xoojin lahaa go'aankii baarlamaanka galmudug qolaba si ugu fakertaa dowladda federaalka waa soo dhaweynayna waxaan maqlayay maanta rajaynayaa xildhibaano dowladda federaalka oo labada aqal ah inay imaanayaan xildhibaanadii halkan iyo xildhibaanada imaan doona dowladda federaalka waxaan rajaynayaa war laysku waafaqsan yahay oo aan galmudug burburin oo taaga oo u sii horumariya sunna waljamaacana waxa weeye dadkeenni waaye culimmadeenni waaye maamulkeenni waaye wax aan diidannahay ma jirtee waa lays wada raaci doonaa laakiin dhowaan uun ayay ahayd markii baarlamaanka galmudug uu go'aamiyey in doorashada galmudug la qabto 10-ka bishan abriil oo ay naga xigaan maalmo kooban shaafici axmed xirsi shaafici macalimow afrika cable tv magaalada cadaado